gudiga xarhoosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa kulan la qaatay gudiga xarhoosaadka goboleedka galmudug. Kulankan uu shirgudoominayo gudoomiyaha gudigaasi senator xasan faarax xujaale ayaa markii soo dhammaaday warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ku-xigeenka gudiga xarhoosaadka galmudug cabdiqaadir cabdullaahi axmed. waxaa saakana loo sameeyey annagoo ah gudiga xarhoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug siminaar ay bixinayeen gudiga xarhoosaadka aqalka sare oo uu gudoomiye ka yahay doctor xasan faarax xujaale oo ah gudoomiyaha gudiga xarhoosaadka. waxaana loo sameeyey workshop kooban oo ku saabsan waajibaadka dastuuriga ah iyo shaqo hawleedka gudiga. waxaan ka faa'iidaysanay aqoon kororsigaas ay noo sameeyeen maaragta gudiga xarhoosaadka iyo khasaanada golaha aqalka sare. aada ayaan uga mahadcelinaynaa. gudiga xarhoosaadka ee baarlamaanka aqalka sare ayaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka cabdixaaj cabdullaahi cabdicasiis haykal raadiyaha iyo telefishin city magaalada muqdisho.